habeen wanaagsan qodobadaad ku maqli doontaan warka habeen waxaa ka mid ah madaxweyne Guudlaawe oo gudoomiyey shirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle taliska qaybta 72-aad oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka wadaan deegaanada Hirshabeelle madaxweynaha Soomaaliland oo qaabilay wafdi ka socda golaha Kongreeska Mareykanka dowladda Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerar ka dhacay Wajeer mar kale habeen wanaagsan waa talaado 14ka bisha 12aad ee 2020 qodobadii aad maqasheen oo dhameystiran madaxweyne Guudlaawe ayaa gudoomiyey shirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka amniga Hirshabeelle oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi shirka ayaa waxa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe taliyaha guutada saddexaad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka taliyaha madaxtooyada Hirshabeelle taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabeelle saraakiil ka socday taliska booliska Hirshabeelle taliyaha ciidamada danab ee deegaanada dowlad goboleedkaasi iyo agaasimaha madaxtooyada waxaana looga hadlay dardargelinta amniga guud ee dowlad goboleedkaasi kulankan intuu socday waxa uu warbixino kaga dhageystay saraakiisha hay-adaha amniga isagoo kula dardaarmay xoojinta iyo sidoo kale adkeynta amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan magaalada caasimada ee Jowhar kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii la soo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka maqnaa deegaanadaasi isla markaana uu ku sugnaa waqti ku qaatay magaalada caasimada ee Muqdisho walow dhowaan dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle 200 askari oo ka tirsan dhalinyaradii ku go'doonsanayd Eritrea ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho qaybtii ugu horreysay ee dhalinyaro ku go'doonsanayd dalka Eritrea ayaa waxaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad military oo aan lahayn wax sumad ah ama calanka dalka laga leeyahay ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cabdulle howlwadeen ka tirsan garoonka diyaaradaha ayaa noo xaqiijiyay in ku dhawaad 200 oo ciidan ah isla markaana qaybtii koowaad ee ciidamada ku maqnaa dalka Eritrea la keenay iyadoo dhanka garoonka ciidanka cirka ee Afisyoni lagu arkay gaadiid aad u badan si loogu daabulo ciidamadaasi sida aan xogta ku helayno waxa haray ilaa 24 duulimaad si loo soo dhameystiro keenitaanka 5,000 oo askari waxaana jira in digniino la xiriira arintani laga bixiyay keenitaanka ciidamadan xilli xisaabtiyadeed ay ka taagan tahay dalka waalidiin badan ayaa horey walaac uga muujiyay badqabka wiilashooda oo markii hore si fakhaldan loogu qaaday waddanka Eritrea taliska qaybta 72-aad ee xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka socda deegaanada Hirshabeelle taliskan ayaa waxay sheegeen in howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan inta ugu badan waxaana ay taliskani sheegeen in howlgalladoodu ay saameyn ku yeesheen ama ka dhacayeen deegaano ay waa magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Buulaburdo iyo deegaanada ka agdhow iyagoo sidoo kale sheegay in Shabeellaha Dhexe howlgallo ay ka sameeyaan taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Axmed Tredisho ayaa ka warbixiyay howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii soo dhaafay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan Hirshabeelle wacyigelinta iyo dardargelinta howlaha qaybta 72-aad ayaa ka dhacay maxaan ku yiraahdaa xerada Geetimir oo maxaan ku yiraahdaa halkaas ay ah taliska guutada afaraad balse si ku meel gaara halkan ugu sii shaqeeyaan guud qaybta maadaama taliskii rasmiga ahay uu jiro Buulaburdo halkan waxaan ku iclaaminay in dhammaan qaybta 72-aad wixii ka jooga aagagan ay nin walba shaqadiisa ay ka aado aan lagu sii jirin magaalada waxaan ku iclaaminay in howlgallada iyo operationada maadaama dalku doorashooyin uu ku jiro in amniga la sugo howlgalladii maxaan ku yiraahdaa socdayna horey loo dardargeliyo hadduu ilaah yiraahdo waxaan halkan isugu nimid in aan maxaan ku yiraahdaa qaybta 72-aad ciidankeeda u dir
galna saraakiishooda si ay ugu tagaan aagaga loona wacyi geliyo isla markaasna hawlgallada ay ku dhex jiraan wixii wanaaga iyo maxanku yiraahdaa iyo dowladnimadaba lagu gaarsiiyo halkooda si ay maxanku yiraahdaa qaranka iyo dalka sida ay ugu shaqeeyaan hadda ay u sii laba jibaaraan insha allah sidoo kale waxaan hadda shirkan u qabannay nimanka been abuurka ee youtubeleyda iyo warbaahinta been abuurada ka wada ciidanka qalabka sida ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ee qaranka soomaaliyeed u shaqeeya waa mid waa hal far waay waxay ku shaqeeyaan qarankooda waxay ilaaliyaan dowladnimadooda waxay mar walba u taagan yihiin inay cadowga ay la diriraan ee uma taagna inay shacabka soomaaliyeed magacyo kala gaargaara loogu sameeyo nimanka youtubeyada ay magacyo kala googooniya ugu sameeyaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybta 27aad waxaan leenahay warbaahinta youtubeleyda been abuurka maalin walba wada maalin walba idaacadaha beenta ay ku gadanayaan oo lacagta ka raadinayaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya qaybta 27aad hadday xamar joogaanna maxkamadan la fuuli doonaa hadday dibadda jiraanna maxkamadan la fuuli doona sidoo kale taryaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada dowladda soomaaliya ay ka wadaan deegaanada hirshabeelle ay sii socdoonaan operationada socda ee ilaa maxaas ilaa halkaas ka socda waa operationo cadcad oo aan ognahay qaybta 27aadna howlgallada ay ku jirtaa maahan mid qarsan waxay uga jirtaa buulaburte waxay uga jirtaa beledweyne waxay uga jirtaa hiiraan oo dhan waxay uga jirtaa shabeellada dhexe oo ay ugu dambaysay howlgalladii hadda lagu sifeynayay jowhar agagaarkeeda sidoo kale haddana operationo kala la wadaa xaaji caliga ka socota ilaa macanku yiraahdaa dhulkaas ay qaybtu deganta oo dhan operationada waa ka socdaa saraakiishii taliska qaybta saraakiishii ururada dhammaan waxay ku maqan yihiin ha operationay ku maqan yihiin iyo shaqo waxaan rabnaa marka inaan u digno shakhsiyaadka qaybta 27aad beenta ka abuuraya mar walbana annagu waxaan garab taaganahay qarankeenna waxaan garab taaganahay shacabkeenna waxaan u heelinaa dadkeenna qarannimadan inaan taageerno waa waajibna madaxweynaha somalilan ayaa qaabilay wafdi ka socda kongareska maraykanka madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda kongareska maraykanka oo safar shaqo ku tegay somalilan madaxweynaha somalilan ayaa xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey xaaladaha ka jira somalilan 30-kii sano ee lasoo dhaafay isagoo xusay in isku duubni iyo qori isu dhiib lagu soo gaaray halka somalilan ay taagan tahay kaas waa iska kaashanayaan shacbiga iyo xukuumadda kuna ilaashadeen nabadgelyada horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxuuna sheegay taasi inay sababto in beesha caalamku indhaha ay ku hayaan isbeddelka ay somalilan ku hoggaaminayso dimuqraadiyadda afrika kulanka labada dhinac ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya somalilan iyo maraykanka arrimaha nabadgelyada horumarinta dimuqraadiyadda deegaan wa dimuqraadiyadda degenaanshaha gobolka geeska afrika iyo arrimaha siyaasadda dhinacooda xubnaha wafdigu waxay madaxweynaha somalilan iyo shacabkaba uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo sida loo qaabilay marka ay tageen hargeysa iyagoo sidoo kale ballan qaaday in warbixin buuxda oo la xiriirta horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta somalilan ay geyn doonaan kongareska maraykanka oo ay si toosa ugu matali doonaan dhinacyada kala duwan waxay sidoo kale sheegeen in iyagu ay matalayaan kongareska maraykanka islamarkaana ay doonayaan in horumar somalilan si toosa arrimaha kala duwan ay uga samayso kulan looga hadlayay amniga gobolka mudug qaybta puntland waxa uu ka dhacay magaalada gaalkacyo magaaladaasi shirkan waxaa shir guddoominayay islamarkaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka mudug ee puntland cabdilatiif muuse nuur sanyare shirka ayaana waxa uu ahaa mid lagu gurfiinayay xaaladaha amni ee gobolka mudugga wuxuuna ka qabsoomay magaalada gaalkacyo waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka mudug taliyaha qaybta gobolka mudug guddoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee mudug yacayn guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad guddoomiyaha maxkamadda racfaanka xeer ilaaliyaha garsoorayaal iyo xubno ka socday dembi baarista kulankan ayaa intu socday waxaa dhinacyadu ay isla garteen islamarkaana isla soo qaadeen sugidda amniga adkaynta goobaha loo arko in ammaankoodu uu yahay mid u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo
sidoo kale waxay isla soo qaadeen in la bilaabo maxkamadeynta ciidamo ee la sheegay in ay sameeyeen dhibaatooyin ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintan ay sheegeen inay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, diyaarna ay u yihiin in ay meesha ka saaraan saameyntooda si looga hufnaado ama Gaalkacyo ay noqoto meel ammaankeeda la isku hallayn karo. Nabadgelyo.